بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عويسون ونحسن لك السيال كون السود وهذا برامشكي ويدرجر وهب إني ما قميسي بحيث تشمع نؤسوق لي تاريخ لنا يقو بيغان تهي لحية طبانك بشه لحات سنة اللبقون لبعطاني اللبو برامشك وعاوة قال كعيي لك إيمان دونا قطب بضا أن إذن هي صاحبة يالوحة كمدة واقف نوعي أهريز الوزارها عسوب إيو بقع عابي حسن شيخ محمود مسلق الرئيسان دونا إسقابت كمدحدي أغوص الرئيس إيه دلك ورئيس أياد مقل دونتا أراك تدا شعبك قروي إيريز الوزارها مقع عابا سيدوكال دادوينها بوصاصو أو إيغان أراك تكا ديبت إيريز الوزارها مقع عابا مقالة قرنو أو اللغو آسي الله نحرستي مرحون عمر هيراد أو أها تليه سليك دقمة قرنو أفايانك بوليسك بوتلان أو كهالي أمنيك قود بوتلان يدلكي تليه سليك قرنو واسيدي حالة قود دقمة برسالة iya reer guuraagi maalmihii u dambeeyay ku qulqulayay deegaanada hoostaga degmada Bursaala wareysi ayaan idin kaga hayaa gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Sulaywa wareysi xaalufka iyo nabaad guurka deegaanka Faratooye ee degmada Burtinle qodobadaas iyo qodob kale ayaad maqli doontaan magacaygu waa Jeky waxaan ku sugnahay xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo waxaana naga dhageysanaysaan dhammaan mujadaha FM ee ku baahsan dhuludu galmudu jubaland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadaha baawdaadka Nation Somali America Radio KLLY mujadaha 0.7 FM dalkaas Mareykanka radio jariiman oo degmada jariiman radio xarfo oo degmada xarfa aaladahiina baraha bulshada sida live Facebook YouTube Twitter appka Daljiri stream live ku caalamka dhan aan naga dhageysanaysaan waa mar kale iyo shirkadda caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysa adeegyo casri ah internet xawaare soo aad u sarreeya iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8 GB internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah aan ku bilaabay sida aad qodobadaba ku maqleysteen be iyadoo uu magacaaban yahay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka uu yeelan doono waa Xamse Cabdi Barre ayaa waxa la isweydiinayaa in laga raysan doono isqabqabsiga siyaasadeed ee madaxda ugu sareysa ama madaxweynaha ra'iisul wasaaraha hadaba Professor Zelwe oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa wareysi uu siiyay radio Daljir ayaa sidaan uga hadlay Xaawe Axmed Maxamed ayuuna u waramay ra'iisul wasaaraha xagga siyaasadda iyo aan ma jecel waa qof technocrat indhisku yahay waa qof shaqaale ahaan jiray ee aqoontiisu maamul iyo qabsan kale iyo qolay kula soo shaqeeyaan noqoto laakiin isagu qof ahaan qof la yaqaan oo xagga siyaasadda ee lug leh ma aha waana wax fiican waa qof ee kastoo marna ay muhiimad tahay qof siyaasi ah inuu waayo aragnimadiisa aan looga faa'iis laakiin u cayaabaha aan looga tagay waa qof siyaasi ah ولو سوسكا بدي بركا من عاد لو يقال معها وحنا فتنا وحتى عنا لنا تعطوا فيها محامك اللي قف لان كرا ان رئيس الوزراء هن مصوب بسلا ربان هرطة والحمد لله وفي عن بها رشيال او اح الوزراء مصوب حمزة عبد الفرق الى اي وقت وحنا وقبر ان ايرو مسؤولية بي هاو سلاح سعر الى اي وقف بير وهو العاد وهو العاد وهو نص in aad isma kale eego haddii tahay colaad haddii tahay jaamaan haddii tahay xagga dhaqaalaha haddii tahay abaaro wax kastaba haddii tahay marka waxa ducada saaray dad kale oo qabreena ilaahay inuu fudayo si aan arkay ama aan maqlayna madaxweynaha uu ka qorbo xusay in uu xoog saari doono marka su'aasha marka tahay waxa laga filay waxaan sheegay inta uu sheegayna waa laga filayaa inta kale uusan sheeginna waa laga filayaa marka waxyaabaha ma taqaanaa uu xusay waxa kamida in uu sameyn doono xukuumad ayale taas horeyna waxa weeyaan uusan u fahmin ama rag badan u fahmeen dad kale u fahmeen
معناه واحد وي حكومة كنا سعان مستقبلها حكومة ترى حاجة أقول لك كنا متقالة كنا سعان حكومة نظام للدولة خمسة سياسة لطامي سواء كانوا في حسين لون السياسة ده سلا عبور الدولة أمانة وحيابها كانوا الدولة كبودة هاي هاي أو قلتي أنا عن سلا هاي قرارة بدون عن قصة عن قرارة يو ملحقين نفسي بسعان مدري أبن لازم حليانا وقد قد يعني مستوي وحكرا قادوا حسين أبارة waxaan rabaa marka inta badan waxa ragaadiyay hor socodka dawladnimada Soomaaliya isqabqabsiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in badan soo laabtay sida ku jirta taariikhda xamsana in badan bay xasan soo wada shaqeeyeen isleedahay isqabqabsiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arintani waxbay ka taraysaa ama meesha uu ka bixi doona madaw yihiin dad isfahamsan oo muddo soo shaqeeyay فهمتي بحضة إطلاع لك وحول هو معقول سنة هدى بوغطاء هدى ملحونة حسن الشاب فهمتي وملحونة كي يصدح برايم منستر سكب الدرائي في اللي قيسا عالك الله بلا بك لي أي نغطي في اللي عامت لأيكم بسخمة تنوح كل إيماني دستور كوي دستور كأيان مدى وأن الدستور بقرار كي دستور كان وحو آت صلق وغاية استوت اللي احنا نكوي صوماليا الاسيوي موضوع تسبلك هاي وصلت معي واحد انا كتب حيا ربك بقى لبدلي ما قعد بقى لبدلي وقت جديد لكن دولة بك الوقت تعرف بين عن دستوركو ودستورك تقلوي ما كم انا اللهم حي هون قبض كقبك اكزاكتف كان كلها وابراه من السكوي ملحوينوه وحوينوه ابو كريا من سعودة ماهي طالبا حتى دولتو حسوبه اللي ابراه من السكوي قرها برامي للسكاة فهو مش عسكري صاب هذا الوحد مودا خلاف حركة السيلة أنا أبقى حصرية أما عقلية تبقى لها دعا سوري سنة وأقولي أنا شرية حالية سوري سنة إيه ما المكور رسي وحانا استثمي مرينا لقام على مكان سكودع برامي للسكاة مدونة كلمة كلا واحد جسدي ما لقوا برامي للسكاة مدونة علي ما لقى الدكتور مطور الله هو رسي هذا الكيس ضد روح كلا من الشيء أفريكو صاب سنة وحروقات أول بستان كلا صار رام من السكة تبقى خواته تبقى هو حوار كان أكله إن وهذا اليوم قط صار مارولك هو سياق كلام لطسة لكن هذا يشيء أصي يشيء وحن أنا أستلم يا قفهان رام من السكة إنه وش خير وقصب دستور كنا مركز ست دستور في غرف صار اليوم دول هذا تشوكتها ممكن يعني فوقها رام من السكة هذا سوري يحصل شيء قديم كهرباء إذا أنت بديبيان كنا وحي يرو أي بدل كان هذا إسلامي اللي كان قلق بكو أهم بان إسلامي تاسعنا نصلي إلى كمان تشعر ويهي عقبتها أقول بذن دولد نمال الصومالية يخلافك أقول بذن وحكم إذا ميلا إكي مادان دولد كوبلاد كتشوب اللان iy dawladda federaalka Soomaaliya oo isqabqabsigoodu aad u badan yahay gobolka Kido kala kamid ah ra'iisul wasaaraha deegaan doorasho ahaan madabu goboladaas uu ka soo baxay maxay isleedahay iska bedel kara arimaas waxaan arkaa halkaan leeyahay waa dastuurka weyn waxyaabaha keenay oo isku dhaca waxa weeye dastuurka dastuurka marka uu fadhiyo iyo fiiri dastuurka sabab waxa jirta dowlad walaal dastuurka waxa lagu qasilaa saddexda xubin oo dowladu ka mid tahay saddexda lafood oo dalka ka jawaab hay waa baarlamaankii oo sharaxaanta ahayd fulintii madaxweynaha Prime Minister Prime Minister iyo xaddi xeer ilaalin iyo shardi ilaalin oo maxkamadda dastuurka ahay hadda la joogay labadii dowlad isku xirtay ma jirto dowlad oo kana ma baale waxa ka dhacay sababtoo ah maxay sababtoo ah madaxda madaxda dastuurka waxa ku galaan inay dib u xidhoonaan si ka soo maamulaan marka aan ku soo xigsho hoos marka kaga dhigo tibalan bintlan waxyaabaha la isku dhaafay oo doorka dhexe waxa ahay waxba taqaana dastuuriga oo xadgudubna mar qarkood noqonaya baa soo baxay marka aan eegno marka maxaa soo baxaya weeye maxaa soo baxay koo imaan kale weeye waxa imaan kale dastuurka in la dhameystiro waagaa shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa raisul wasaaraha magacaaban ee Xamsa waxa ay ka dhiibteen aragtidooda kala duwan waxa la yidhaahaa Axmed Xaaji Cabdi oo kuma dheer ayuu tullaa aragtida aan ka qabo raisul wasaaraha isbeddelku waa mid loo baahan yahay buu aha
inkastoo waqtigu iska adag yahay xil adagna ku soo beegmay marka ra'iisul wasaaraha cusub meesha uu ka soo jeedo waxaad moodaa in markii ugu horeysay uu nin ogaadeena uu ra'iisul wasaare noqdo taariikhda Soomaaliya haddana waa nin si gaara Xasan Sheekh oo madaxweynaha hadda la doortay ah oo markii labaad soo noqday in cilaaqaad gaar ay leeyihiin oo ka mid ah ardadiisii marka anigu waa soo dhaweynaynaa sababtoo ah waxaanu anagu u dirinaynaa shacabka Soomaaliya iyo gaar ahaan Jubbaland maadaama Axmed oo madaxweynaha Jubbaland uu yahay ra'iisul wasaarehuna ay isku heeb yihiin waxaan aaminsanahay qoodi xilo ku meeshay noqon doontaa oo xal inuu noqon doono Jubbaland ra'iisul wasaarehaasu caqabada ugu badan inay ka qabsan doonto Jubbaland Jubbaland in lagu furdaamin doono oo marka ra'iisul anuu xamsa aqoon badan uma leeyahay laakiin inta aan ka dheegay waa in yaroo kooban inuu ahaa ardaydii Xasan Sheekh inuu aasaasii jaamacaddii Jubbaland uu ahaa marka ujeedka ugu weyn ee loo magacaabay iyo danta laga leeyahay dadka iyo dalka wax u qabta ma laakiin Jubbaland inuu Axmedoobe sagootiyo nidaam cusub ka sameeyo dadka halka caqabad ay ka haystaan wax ka qabdalo aagu waxa weeye Axmedoobe inuu tago oo shakhsi kale la keeno saamiga halka u dhacaya waa qaabka uu ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay waa qaabka weeye Puntland wuxuu uga dhigan yahay Puntland wax dhibaato kuma ahan waa nin awalba nin baa meesha tagi lahaa inkastoo Puntland ay wax rajaynaysay haddana waxaad moodaa in siyaasiyan Puntland hadda ma degdegayso wax dhibaato kuma ahan laakiin caqabada Axmedoobe ku yaal ninkan Axmedoobe tagay iyo Xamso yimid bay arrintu u muuqataa wabillahi tawfiq aniga magacayga waxa la yiraahdaa Xasan Maxamed Nuur reer Puntland baan ahay waxaan joogaa magaalada Garoowe waxba kagama duwana kuwii hore la magacaabi jiray laakiin waa ka warsugaynaa sidii burburku u dhacay intaasoo ra'iisul wasaare intaasoo madaxweynaha isbedesha waxba kagama duwana laakiin Soomaalidu waa xiiso ku nool waa sugaynaa waa u hambalyeynaynaa khayr baan u rajaynaynaa niyad ahaan anagu laakiin waxaan Soomaali ku aqaan dhowr cisho ka bacdi waxaan aaminsanaa inay sideedii ay bilaabanayso mucaaradnimadii ma ahan inaan waxuna darasayo laakiin Soomaali baan aqaanaa marka asaga khayr baan u rajaynaynaa Soomaali siday u samata bixiyaan madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ayaga laga warsugayaa laakiin dhaqanka Soomaaliyeed baan aqaan maalmo ka bacdi waxaan arkaysaa iyadoo la qaylinayo Allaha u fududeeyaan leeyahay wax wixii hore ka duwan anigu ka rajayn maayo waxyaabaha aad ka fili kartid oo aad rabto in wax ka qabto waa maxay adigu kuma muuqda 1991kii dowladdii Soomaaliyeed 1991kii markay burburday imisa dowladood baa ka dambeeyay mid la mahadiyo oo loo ducaynayo weli ma arag mid la mucaaradayo ma ahay waxba kagama duwanaan aaminsanahay taas laakiin dadka laablakac iyo xiiso iyo wax shacabka ma ahan waa siyaasiinta weeye shacabku waa bislaadeen waa dhibaataysan yihiin laakiin kuwa siyaasiinta berri baad arkaysaa gruub kale oo qaylinaya meeshaan shacab loo danayn maayo laakiin waa u ducaynaynaa waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed dhib waa ka daalaana idinka qulubtiina Allaha hagaajiyo inuu ka fiicnaanayo kuwii horena u malayn maayo laakiin waa idin ducaynayaa hadeerku waa kala hadeer kacaya anigu saasaan leeyahay aragtidaydu taa weeye xildhibaan X xildhibaan Khaliif Cabdinuur Cali waa idin salaamayaa saxaafadda iyo dadweynaha meesha fadhiya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu salaan kadib waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay baarlamaanka Soomaaliyana waxaan farayaa inay si degdeg ah u ansixiyaan si Soomaalidii shanta sano iyo shanta bilood dowladnimada Soomaaliya mugdi bay gashay ilaah baa mahad leh kuwii mugdiga geliyey xilkii waa ka wareegeen inay dowladnimadii Ilaahay uu soo celiyo dadka Soomaaliyeed oo meel walba ku tabaarisana loo shaqeeyo laysuna keeno dowladnimadii mugdiga gashana la soo nooleeyo yaysan noqonin jugjug meeshaada joog waxaan kala dardaarmayaa madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha cusub inaysan u shaqeyn kuwii hore siday u shaqeeyeen sababtoo ah waxaa wax laga bartaa ninku ninka ka horeeya buu wax ka bartaa waxaan malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor buu 4 sano hore xilka soo hayay waayo aragnimo ka korodsaday maantana wuu ogaa sida xaaladu noqotay
inuu marada dhexda ku xirto iska daayo xisbi gaar ah waxyaabo gaar ah taageeradood dadka Soomaaliyeed waa isku dad waa isku naf waa ehel waa walaalo inuu dadka si cadaalad ugu shaqeeyo cadaalad iyo midnimadana uu ilaaliyo taas oo asaguna ku nabadgeli kara adduun iyo aakhiraba dadkana wuxuu ah sidaa dartideed waa in uu si degdeg ah baarlamaanka Soomaaliyeena waxaan ka codsanayaa si degdeg ah inay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha isna uu xukuumaddu u soo dhiso gobollada muxuu ahaayto go'doonka oo koonfureed si degdeg ah in looga hawlgalo dadka jooga in la walaaleeyo dadka in laysu keeno dadka in la hanuuniyo dadka in dib u heshiisiin loo sameeyo ummadda in la wacyigeliyo ma aha inta nin waliba fila Soomaaliya isku xira inuu yahay dalka anaa xukumaya isagoo guri ku xiran oo maxbuus ah gobollada waa in la tagaa degmooyinka waa in la tagaa dadka waa in la wacyigeliyaa dadka waa in la heshiisiiyaa sidaa darteed waa in xaaladda aad fadhiga ka kacdaan meel kastoo inta ay dhagaysan doonta iyo inta ay maqlaysa fadhiga waa in laga kacay nin weli waa inuu guntadaa qarankii Soomaaliya oo burburay oo maalinba maalinta kasii dambaysa kasii daraya in la soo nooleeyo oo sharaftii la soo celiyo oo calankii la soo celiyo oo midnimadii la soo celiyo intaasaan dadka kula dardaarmayaa dadka jooga magaalada madaxda Garoow waan joogaa dadka jooga Garoowe oo wareersan oo madaxdooda arki waayey oo arki waayey waxyaabaha ka socda dalkooda waa inay iyaguna la shaqeeyaan xukuumadda haddaan xukuumadda lala shaqeyn waa dhumaya dadku waan habaabaya dadkuna hadduu habaabo bahal baa cunaya sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan inta ay dhageysanaysa in ay qof waliba waxa guud baa dadka ka dhexeeya iyagaana deeqa dadka midnimada deeqda sharaftaa deeqda kalsoonidaa deeqda iskutashigaa deeqa wixii qabyaaladda waxa qurunka oo dadka lagu soo ababiyey oo ilaa hadda loo dhigo cid u dhigta garan mayne balaaya u dhigtee oo qabiilka dadku waa isku wada qabiil Soomaali waa hal qoysa oo qura bismillaahi raxmaani raxiim aragtayda cusub waxa weeye arrinta laga hadlayo waa arrinta ra'iisul wasaaraha uu garto cusub oo hadda la doortay waxa weeye horta haddii la fiiriyo arrintaas caana qaybtii lagu sameeyey muxuu ahaayta meesha la oran jiray eldoreed waa ku fadhiya ninkaas oo kursigaas waa kursiga caana qaybta laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa meel bay wax ka qabtaa inay ducaysataa ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay mar hadday waxa weeye xasan soo dooratay xasanna uu la yimid nin kale oo asna damal jadiid ah ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ducaysato waxa weeye ilaaheedna ha barido aniguse hadda wax qabad oo aan ka sugahayo walaa xasan walaa ra'iisul wasaaraha midna ma jiro midkoodna ma jiro xasan iyo ra'iisul wasaaraha midna wax qabad ka sugu mayno waxaa sababay horaanu xasan u soo aragnay xasanna wuxuu la yimid nin asaga la leebal ah ama asaga ka sii dambeeyo oo isaga uu rabo inuu magaraysa ku shaqeysto awalna isku ururbay ahaayeen waagii horeo la dooranayana waxaa la yidhi god bay ku dhacday Soomaaliya maanta markii la doortana waxaa la yidhi god bay ku dhacday Soomaaliya labadii jeerba marka dee godkii bay ku socotaa kanuna ma dhaamo godkii ku socdaa wax hambalyo anuga aan u dirayaana ma jiraan waana aan ka xumahay waxa weeye damal jidid inay isku biirsato meesha Soomaaliyana waxaan leeyahay ha ducaysato Soomaaliya Soomaaliya ha ducaysato waxbaa meel ka haysta waxbaa jira ilaahayna ha barido inuu mas-uuliyad fiican iyo madax fiican ilaahay inuu siiyo ra'iisul wasaaraha horta marka ugu horeysa waan u hambalyeynaynaa in xilka Ilaahay u fududeeyo marka labaad waxaan rajaynayaa in dhibka jira iyo duruufta jirta iyo siyaasadda adagoo la soo maray uu noqdo mid u noqda xal sidoo kaleeto madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud 4 sano dalka xukumay dhibaatada ugu badan ee laga tirsaday waxa ka mid ah ra'iisul wasaare la ceyriyo mid kale la keeno waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii isfahma oo wada shaqeeya oo waqtigooda wada dhamaysta Soomaaliya khilaaf waa ka daashay waana ragaadiyay intaa ka badan ma xamili karayno marka waxaan oran lahaa soo dhawow xamsow kii dalkan iyo dadkan khayr ugu jira Ilaahay ka dhigo haddaad wanaagsanaatidna dadka Soomaaliyeed wanaagaaga waaqirayaan haddaad haddana ma garanaysaa nin gacan bidixeeya oo noqdo xaafadana hadda waxa weeye maydka la cafiyo weeye waa tahay inagu hadda Puntland baan joognaa muxuu uga dhigan yahay Puntland ra'iisul wasaarahan madaxweynuhu magacaabay
waxba uguma dhigna wax budlaan ku gooniya oo ma garanaysaa ra-iisul wasaare xamse ugu gooniya ma jiro. Waa nin Soomaaliyeed, kuwa ka horreeya Soomaaliyeed baa saasoo kale u soo shaqeeyey waqtiga noqotaba. Marka wax annaga nagu gooniya ma jirto oo gooni aan u leenahay annaga reer budlaan daan nahay. Xamse gooni buu noo yahay, waa nin Soomaaliyeed wey, Soomaalinimo unbaa muhiimaddu tahay. Xasan oo dabuubka way naxwu waa dabku u baxay, waa dirirka cawl oo unkuday hogashi dayreede dugsi weeye meel lagu siiyo dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira daraartii heemaaleh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore. Marka doorku uu wada adimo culimmadii diintu ee uu digaaggu isku kocoda'ayo oo horay oo aan dabay lagu ogaday wadani duufaane aan daad wax qaatiya lahayn danabe aan taabto dembi midan lahayn baan hayaa wadanin deelqaafe kolley anigu door baan bidee dulucda shaandhayso. Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dib u dhuco geystay dayac laguma waaree marbay dib uga soo toosi ilaahay docuun uga kaxayn daayinkay subaxe ay dalagga beeraha rakibi webiga daantiisa shiidaalku waa deeq rabee furi daboolkiisa doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta duunyadina way dheertiiye danyaroo wariya dabeecaanaheed iyo lo'baa dayrka iyo tubane dadka hadhay dadweynaha nimcaan daaqalee ahaayeen noqokii dadkiisu u silmee duxiga iimaan leh. haatana Boosaaso dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa iyaguna si la mid ah sidaasi waxa ay aragtiya ka dhiibteen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. waa u qalmaa in ra-iisul wasaare maanta noqda oo waxa weeye ninka cusub ee la doortay isbeddel waxaan u arkaa cusub. Soomaaliduna mar walba waxay tiraahdaa isbeddel cusub baan rabnaa, laakiin insha allah ilaahay khayr ha ka dhigo. Abaaro waddanka waa ka jiraan oo meel walba abaaruhu waa taagan yihiin. Ra-iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa waxa yaabaha adigu hadda jira oo dhanna inuu wax ka qaban doono maadaama isbeddel cusub meesha uu yaallo. Dad mucaanada waa iska jiraan, dad waxyaabo badan is-oranaya waa jiraan, laakiin daanagu waa taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay waxa weeye waa nin aqoonyahana, marka waxaan u rajaynayaa khayr iyo rajo fiican. Ha, dabcan waxa weeye waxba ka qaban karaayo, waxa weeye waxay u baahan tahay waxaan dadaal iyo aqoon fara badi, yacni in qofku u leeyahay aragtidiisa aqoon yacni waa u leeyahay. Soomaaliyana de qof joogi jiray ama waddanka ka maqnaa ma aha, inay de waa nin waayaha iyo dalka intaba og iyo xaaladaheeda. Marka dee guuleysaan leena marka hore waan soo dhaweynaa wasaaraha inay wasaaraha leh soo dhow inay waddankuna waxa weeyaan dee xilli waxa lagu jiray siyaasada laga soo baxay waddanku abaaro lagu jiraa. Waxaan leenaa marka hore soo dhow horta howlo badan ay ku yaalaan marka wax lama hambalyo wasaaraha waxaan ka sugaynaa kolley inuu dee dadka isku wado kolley ummadda kolley isku mid maaha dadka isku wad baan leena macnaha dadka xisbigaaga ahayn xitaa inaad waxa weeyaan isku wado oo ummadda waxaa lagaa sugayaa isku wado oo ra-iisul wasaare waxa weeyaan ummadda inay kuwa qaafto noqoto mangarajay insha allah. horta waa mahadsanyahay madaxweyne xasan maxamuud maadaama xilligii loogu talagalay ku soo magacaabay ra-iisul wasaaraha ka bixiyo waxyaabaha la iga sheegayna waxaa la yidhi waa nin madaxweyne aad iyo aad u dhow yihiin. marka maadaama ay siyaasad ahaan madaxweynaha isku dhow yihiin aad baan usoo dhoweynaynaa. waana xilli loo baahnaa, waxaana ilaahay ka baryayaa dowladdii hadda xukuumaddii hadda isaga ka horreysa oo kale inuunu xukuumaddaas kale inaynu noqonin oo maadaama hadda hal sano iyo laba sano ku dhowaad lagu soo jira khilaaf aad iyo aad u gaadiya Soomaaliya kii ka saari lahaa inuu noqdo baan aad iyo aad u rajaynaynaa insha allahu tacaala. ra-iisul wasaaraha waxaan kula talinaynaa inuu hadalka madaxweynaha inuu raaco ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. waxaa kaloo kula dardaarmaynaa inuu maadaama abaaro badan dalku soo maray welina roob fiican uusan waddanka ka diin inuu dhinaca maaragtay xagga bulshada rayidka uu il naxariisada ku fiiriya baan aad iyo rajeynana xukuumad wanaagsanna uu soo dhiso. madaxweynahana madaxweyne xashiq maxamuud waxaan leeyahay un hambalyeynaya insha allah waxaan leeyahay xukuumadda shaqadii hore halka ay kasii wado madaxweynuhuna dee wax badan baan u iftiin waxaan leeyahay wadda u jeexmatay waxa weeye Soomaaliya horumar iyo isbeddel baa ka dhacay. marka waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare hambalyo
waxaan leeyahay dalkaaga dadkaaga waxa weeye inaad shaqeyso sidii wasaarihii ka horeeyo kale. وهلاك برامج كو عاوي درجر هاتن قردو وحا مقالة قردو لغو آسايا اللاهو نحرستي مرحون عمر هيرات كاتون او أها تليه سلقة دقمد قردو سعيد أحمد ركاوي ايا وربحين تنصودري إنا لله وإنا إليه راجعون وحا مانتا مقالة قردو لغو آسايا تليه عمر هيرات كاتون وشلي سواح دبله ويسونو اللا حقيقيني عبسانايا كدرين اكس كنترول إيحيقا دنك اللو قبوح مقالة قردو دنك قروي حدوا آسكا مرحون تليه عمر هيرات كاتون وحاك السوقيب قل قدوميها قولك ككار عبد السعيد دوقة دقمة قرر عبد القادر السعيد قال تريها قيبتا قولك كركار عبد الساق فارح ورسمي قدوم يكو حيجينك قولك كركار عبد العسيس يوسو عامر يو قدوم يكو حيجينك منقية دا بنتلان محمد سعيد هقامو هالكاس يدعوه يتعسي قدرين اهلادو كتك مرحومكو وقدوم بيوي هالكاس كشيغين انك عامكو هياني دادكي كدامي يدلكاسي halkan taaganahay waa qowraha xukumeed magaalada qaxbo waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicun intii doonta allah uu naxariisto intii uu ka tagana samadii aan ka siiyo dhammaan ummada soomaaliyeed iyo xeer qaxbo dib u waqtar intaba runtii saakal dawladda ee hore ee degmada qaxbo xun iyo saatu oo runtii ahaa nin sarkaal ah oo runtii geesi ah waxa uu ka soo qabtay insha allah waxa uu leeyahay maanta halkan waxaan u joognaa waa taxsi iyo in loo duceeyo iyo in la saamaxo ninkaas si aan ula socono wixii falkaa jirtay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tunaayay laakiin waxaa jirta rag badan oo casooya oo magaalada in dhoway fafoodo ku hayay iyagana xabxood baa loo soo qabanaya waa la soo qaaday sharcigaana la horgeenayaa kuwa haddee la hayana sharcigaa la horgeenayo walba wuxuu sharcigaasi helo ayuu mutaysan doonaa maanta oo lixdii toban bisha tahay meesha lixaad waqtiga wiil aatan oo khamiis ah waxaan joognaa aqaas allahu naxariistee qaliya saldhiga dhexdeeda jimara qarqo cumar hiirad oo aan saakaalka ku aasmay ilaahay waxaan barbaryeenaa in ilaahay qabri ku waasiliyo jannadii rabu ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii ka geemoodeen markana uga tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan dacweynaha qartood booriskii guud oo puntland oo ka tirsanaa iyo guud ahaan reer puntland oo uga tacsiyeynaynaa tacsidaa ka bacdi dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa la soo qabtay sharcigaana la horgeyn doonaa waxaanu halka inaan fariin uga diro guud ahaan mushawirkaimood magaalada waxaa ku soo badatay khamriga khamriguna waa umul khabaais meeshay khamri timaado waxaa imaanaya din daac mufsid iyo dhammaan wixii amni darro ah sidaa daraaddeed shacabweynaha qaxbo sharafta leh hadday culimo yihiin hadday isma yihiin hadday haween yihiin hadday dhalinyaro yihiin guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka khamriga waxaan la diri doonaa khamriga waxaan la diri doonaa inta keenta oo ka ganacsata iyo inta cabtaba inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2022 waxaan halka ku aasnay oo aas qaran lagu sameeyey cumar hiirad kaato ilaahay ha u naxariisto waxaan uga tacsiyadaynayaa umadda buntland dowladda buntland waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan waxaan uga tacsiyadaynayaa eheladii marxuumku ka geeriyooday waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan ilaahay hayna ka siiyo eheladii uu marxuumku ka geeriyoodayna cawil khayr qaba ilaahay ha ugu bedelo qoys kama dhiman gurigeena qof kama dhiman wuxuu ka dhintay buntland oo dhan wuxuu ka dhintay ummadda soomaaliyeed oo dhan cidaba sibay u dhimataa wuxuu u dhintay si wanaagsan oo qurux badan oo inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynayo qayb baa kana cabishaa qayb baa qodaximuddaa qayb baa iyagoo si xun u soconaya abeesoo ku dhufataa ma uu ka duwan yahay isagoo shaqadii qaranka ku jira ee dowladnimada ee waajib gudanaya oo waxa xun ka qabanaya dalka ayuu geeriyooday mood maanta waxaan ku sugannahay maalin khamiis ah aaskii taashaalo dhexe
عمر هيرد كاتون وها تلي سلبيكا دمدا خلو او غان كا حق درن او كودشاي شلي خليي صلاه الصبح وين قال هذا الكيس كذا بندلا سو كجره شغل شغل مال ميدكي ها محلنا مركو هو ريسا وا شهيد وشهيدي دلكا سو شغل سو لا تيلا يا امل خوايس أم الخمايس والخبر هو أم الخمايس وبيفكون وطن هو يده وانا لدري لدري وسوى لدري لا يا وكوه الجرة وكل راجوة باتي الله أحسن وحبتك مفتي أبدا سيوكريون وكوه بحي الدلخة وكوه بحي المدى وكوه الشهيد وحلين هاي مكو ورس إلهي جنة فردوسو kowraabiyo ilaahay makaamkiisa makaam khayr makaamkiisa nafdoosa ka digo bismillaahir rahmaan rahiim waxaan joognaa askii allahumma hadhtariis wota xaseena shacabka degmada qardho eelkii qaraadir wota xaseena waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ku dareyna abniga magaalada muhiim weeye masuulintii way joogan markaas waxa weeye dal abniga baa laga shaqeyn karaa oo lagu walaan karaa ma abniga inaanu boolis iyo ciidan kale ku deyno shacabkeena iyo masuulinta oo dhanba waxa saaran masuuliyad ba saaran dhulka hadii aan abniga laga shaqeyn la deganaan maayo nabad jiri mayso dhaqaale jiri maayo ganacsi jiri maayo marka waxaan rabnaa inaynu taa qalbi ku hayno waxaan rabnaa qofka dhimashadiisu inay qiimo leedahay marxuumka qofka binaadiga in dhimashadiisu inay qiimo leedahay in naftooda la garto oo laga fikiro baan rabaa Saciid Axmed Rakaawe warbaahin daljir magaalada Qardho waa mahadsan yahay wariyaheena Saciid Axmed Rakaawe oo warbixintaas Qardho inooga soo jeediyay dhanka kale afayeenka booliska Puntland ayaa ka hadlayay amniga guud ee Puntland iyo dilkii taliyihii saldhiga degmada Qardho. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil muslimiin. Amma ba'du. Wa in salaamaya dadweynaha reer Puntland iyo social media iyo dhammaan dadka reer Puntland wa salaamayn. shirkan saaki wuxuu ku saabsan yahay jaraa'id xaaladaha guud oo amniga iyo shaqooyinka socda baan rabnaa inaan waxyaalo yar oo kooban ka niraahno xaaladahaas markii aan ku kala horeeyo xaaladda guud ee amniga ee Puntland way hagaagsantay guud ahaan way jiraan waxyaalo yaryar oo socda ama dadka nabadiidka ah ama kooxaha waxa weeye daraagiska iyo nabadiidka ah waa wax hadda lala dagaalamo oo shaqadoodu joogto tahay waxaan rabaa inaan u sheego ayaan dhaweeyd xoogaa alarmiyaha caasimadda ka dhacay oo ka yimid hay'adaha samafalka qaramada midoobay oo xaalad amni ku saabsan xaaladdaas waxa weeye waxa mooda xogaa hubanti la'aan inay ku jirtay marka hore horta dawladda mas'uulka ah amniga Ilaahay baa wada dalkan iyo dadkan mas'uulka ah dadkuna waxay mas'uul ka ah amniga guud iyo kan gaar labada waxa mas'uul ka ah dawladda hay'adaha samafalka iyo ku qaramada midoobay iyo dhammaan ciidii xog haysa waxa loo baahan yahay in la wadaagto ciidamada amniga laamahooda kala duwan inay ku soo biiriso ma aha amni alarm inta la yeesho oo shaqaalaha iyo dadka la kala diro in la yiraahdo amni darra jirta iyadoo aan cidna wax la wadaagin arrintaas waa ka xunahay waxaan u sheegaynaa hay'adaha samafalka in amnigu caadi yahay ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ma garanaysaa wixii xog ah oo ay hayaan
iyo wixii iyaga ma garanaysay security-koodii iyo laamahooda amniga ay helaan ay la wadaagaan hay'adaha amniga. Haddana waxaan u sheegaynaa inay waddanku caadi yahay dadkii la kala diray iyo shaqaalihii la yiri guryahooda ku shaqeeya iyo gaadiidkii la yiri hal saac imaada iyo inay soo shaqo tagaan shaqadooda qabsadaan. Hadda ka bacdina waxaanu ka sheergarayn doonaa wixii xog ah oo xagga amniga iyo ku saabsan oo ay hayaan inayan go-aan ka gaarin iyaga oo aan la wadaagin hay-adaha amniga oo aan war soo siin. Shaqo baa hadda socota hubin ah oo xaaladihii la sheegay iyo kuwa horoo socday intaba ku saabsan. Shaqadaasi waxay ka socotaa gobollada oo dhan, gaar ahaan caasimadda hadda shaqo xoog leh ka socota. Waxaan dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa iyaga oo ah dad nabadda jecel oo ma garanaysay ka hortaga dhammaan wixii amni xumo iyo khalkhal gelinaya amniga inay sii laba jibaaraan oo la wadaagaan ciidamada amniga oo ay si gacan dhow kula shaqeeyaan. Ciidamada waxaan ku bogaadinayaa howlaha joogtada ah oo ay hayaan. Ciidamada amnigu markaan warbixin yar ka bixiyo waa mishinka u istaaran dowladda iyo dadweynaha. Magaalada haddii korontadu ka danto dadku bannaanka isugu soo bacaya. Hal daqiiqo ciidamada hawshooda shaqadooda hadday hakad gasho waxaa isxiraya dhammaan adeega bulshada. Waxaan marka ku bogaadinayaa hawsha ay hayaan oo baaxadda leh oo ay bulshada iyo dadweynaha sida mutadawacnimada ay ugu shaqaynayaan arintaas waa ku bogaadinayaa ciidanka. Waxaan kale oo la farayaa ciidamada dad waxaa jira bahwadaag ah. Bahwadaagtu waxa weeye kooxaha xag jirka oo nabadiidka ah iyo dadka daraagiska iyo maandooriyaha ka shaqeeya ama isticmaala. Bahwadaag weeye xagga amniga, amni xumaday bahwadaag ka yihiin. Ciidamadu inay ka feejignaadaan cidda ciidamada ka mid ah oo ma garanaysay wala qaato oo ku biirta waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Waxaa lagu dhigi doonaa meel ay jiraan gacanta. Ciidankana waxaan ku boorinayaa in ay haddii qof iyo labo ay ma garanaysay ku milmay oo gacansaar la yeeshay ay jiraan in ay gacan bira ku qabtaan. Waxaa looga hortegayaa sida dadka shacabka ah aan looga hortegin. Matal waxaan hadda idiin soo tusaale idiin samaynayaa hadda bishan taliyihii saldhigga qardhood baa lagu dilay qardho. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi Cumar Hiirad Kaatun oo ahaa taliyihii saldhigga degmada qardho oo shaqo badan hayay, guud ahaan bulshada reer Puntland u hayay, gaar ahaana dadka reer qardho si gaar ugu qareemayay. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan ciidamada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ma garanaysay casabadii uu ka tegey. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa ku casimo. Bad la socotaan arintaas niman abtow ah oo kooxaha daraagiska ah baa ninkaas ku baxay oo sabab u noqday geeridiisa. Iyagiina waa la hayaa. Waxaan qiyaasayaa in kolley qaybo ka mid ah ay ka tirsan yihiin hay-adaha dowladda. Waxa weeye gacanta lagu hayaa, sharciga la horkeeni doonaa, wixii sharciga ay ka helaan bay mutaysan doonaa. Waxaan kale u sheegaynaa kuwa kale oo ma garanaysay tirada yar ah oo ciidamada ka mid ah oo meelaha qaarkood waxyaalahaas gacansaarka la leh in dhadheer loo leeyahay iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Ciidamada ma garanaysay amnigu gaar ahaan ciidanka booliiska oo adeega dadweynaha gacanta ku haya laamihiisa kala duwan, waxaan ku bogaadinayaa
sida xilkasnimada iyo magaranaysay ee hanaanka dawladnimada iyo u dhibrinta dadka ee shacabka ah in ay ku shaqeynayaan iyadoo duruufo badan oo kala duwan iska jireen oo abaar jireen oo jiilaal jireen oo wax badan jireen aad baan ugu bogaadin waxaan leeyahay in shaqada la sii laban laabo oo waxyaalaha magaranaysay ee habac ah u shingelin baan iyagana ku bogaadinayaa waxaan kala oo rabaa halkan inaan ka xuso hay'adaha kala duwan oo dawladda iyo talisyada kala duwan oo ciidanka waxaan ka codsanayaa in ay hoos loo fiirsho ciidamada oo laga eego waxyaalaha maandooriyaha iyo hagaag haatanna degmada Bursaalax buduuyinkii dambe degmada Bursaalax iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa ku qulqulay reeguura isaga kale yimid gobolada dalka hadaba waa sidee xaaladda dadkaasi iyo guud ahaan tan degmada Bursaalax hadaba gudoomiyaha degmadaasi Bursaalax Maxamed Sulaybaan ayaa iga waramay bismillaahir rahmaanir rahiim oo horeen ilaahay baa mahad iska leh marka labaad aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya radio Deljir oo ah runtii warbaahin hadii jeeraal u taagan inay tabiso duruufaha dalka ka jira hadii aan kaaga waramo guud ahaan degmada waa nabad waxay ka mid ahayd meelihii roobku ka da'een aadka lagu diirsaday sida aad la socotaan baryahan dambe waxaa soo gaaray hayaan aad u tiro badan oo baaxad weyn kaas oo ka kala imaanayay meelo kala duwan oo Puntland iyo Galmudug intaba runtii waxaa laga soo hayaamay gobolka Sanaag dadka yimid waa joogan bari waa joogan Mugaal qaybo ka mid ah waa joogan sidoo kale degmada Jiriiban iyo Toofiq iyo Golol iyo degmooyinka kale ee Galmudug dadkii ka yimid baa jooga dhamaantood marka dadkaasi waxay heleen soo dhaweyn dawladda iyo shacabku aad bay ugu istaageen xariihii baa looga baxay oo marti soo fiican bay heleen waxa dhacday maaratay dad xiriir ay deganaayeen muddo dheer barin ay deganaayeen inay uga baxeen oo ku soo dhaweeyeen dadka walaalahooda dadkaas waxay ahaayeen dad aan wadan maaragtay gaadiidkii ay dhaasan jireen maadaama dad reer guuraaya ay ahaayeen marka waxaa loo geeyay agabkii biyaha ay ku shuban lahaayeen intooda aan wadin oo badan waa la gacan qabtay xoolihii daaq bay heleen gaar ahaan ariga aad iyo aad bay u liibaaneen waa la soo dhaweeyey waa dad aad u tabaaleysan runtii oo horay jiilaalo aad u tiro badan soo maray haatanna hayaan dheer ay ka yimaadeen marka dadkaasu deegaankii ku soo siyaadeen waana joogaan dad walaalahooda dadkoodii u yimaadeen inta aan reer Puntland ahaynay inta kale waa dad Soomaaliyeed waana dad walaal ah Puntland kaliya lagama imaanay dowlad deegaanka ba iyaduna dadkeedii halkan ku soo jabay oo laftigeeda qaybaha dariskana la ah roobku kama jiro marka arrimaha sidaas u jiraan deegaanka guud ahaantiisa waa nabad weeye xaaladuna waa fiican waa gartay dadka sheegtay inay ka soo kala hayaameen gobolada Sool qayb ka mid ah Mudug sidoo kale Galmudug tira intee le'eg qiyaas ahaan bad ku qiyaasteen hadii aan ku niraano waxaan ku sheegayaa tirada intaa le'eg oo tirakoob dhab ah ay u socoto iyo xawliga arinta ay dadka soo hayaamaya ay ku socdaan waxayba ka tira badnaan doonaan dadkii hore u degan waa gartay dadkaasi maxay ku imaanayeen malug bay ku imaanayeen mise gaadiid gaariyaashan la yiraahdo cadameelaha baa hariya hameen daldalaya habeenkii iyo maalin marna ma kala istaago aad buu socdaa marka dadkaasu meelo fufug bay ka soo hayaameen tusaale ahaan dee garacab ariga laga soo raray inuu macquul ma inta halkaa ka soo lugay in halkaan la keeno ari jilicsan oo jiilaalsana oo dallana iyo qofkii wada laftigiisu aan tabar badan ba lahayn oo jiilaalku ka muuqdo marka dadkaasi gaadiid bay ku yimaadeen waxaan soo marnay deegaanna ka mid ah deegaanna ay dadkaasi degeen waxaanu soo aragnay gaadiidkaas ay ku imaanayeen in xoolihii badankood dad waxaanu aragnay konton neef ay ka dhimteen oo wadooyinka daadsan arrintaba ka warhaysa waan ka warhaynaayo dee inta ugu badan oo dadka hadda eriyanka wadooyinka leh ka soo ciid gala waxay u baahan yihiin caawimaad
xarihi ma yaqaanaan biyihi ma wataan waa gaajaysan yihiin marka dadka ay ugu soo hormaraan baa ka soo qaylo keenaya marka waa la dejiyaa qaarkood biyihii baa loo geeyaa waa hadda waa lagu hayaa iyagoo maarta ama adagka ka dhahayo social mediada dhan way ku jiraan marka xoolo badan baa maarta ka dhintay dadka runtii oo ayada laftigeeda waa barnaamij khatarteeda leh dariiqyadii dhan waxaa dhooban maaragtay waxaa dhooban baktigii xoolaha xataa waxaa dhacday qaybo ka mid a in dadkii qaar ka dhacayo qaarkood gaalkacyo la geeyey gaadiidkaas marka waa arrinan ka warhayno jirto waan gartay waxaa jirdha dadka soo hayaamay inay ka kala yimaadeen deegaano markoodi hore colaado ay ku dhex mareen oo colaado ka dhexeeyey bal dadkaas meesha ay degeen xoolahooda si ay isu dhexgelayaan arrinkaas maka maxaa idinka qorshaysan arrintaas way jirdhaa waana arrin aad aan uga foojiganahay waxaana kuu sheegayaa dadka soomaaliyeed runtii horey waxay iskugu leyn jireen si aan micnaysnayn oo aan micno badan lahayn waxaan rajaynaynaa inay ka waantoogaan waxyaalihii hore ay waa arrimaha inagu keenay in aan raxmaddii alle nagu yaraato oo hayaan laga bixi waayo oo ismaqal la-aanta iyo maaragtay isdilka iyo isnacaybku waxyaalaha ka dhaxalnay bay ka mid tahay saasoo ay tahayna ilaahayga caadilka ah in badan buu inoo dambi dhaafay maaratay ahamiyad weyn maba lahaanayaan saas darteed waa rajaynaynaa dadku inay iska hilmaamaan waxyaalihii hore ayna walaaloobaan oo ay gacmaha isqabsadaan waxa weeye dadkan tala xumo maahane tawaanu kala geyn mayso marka inay ka gudbaan baan rabaa arrimahaas waana uga digaynaa cid kasta oo hadda waxyaalahaas maaragtay ay qalbigooda ama ay ku jido ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaysan qalbigoodaba ku jirin wanaag uu ku jiro oo ay xoolahooda daaqsadaan islmaamaan oo ay gacanta isqabsadaan waana sifadii lagu yaqaanay dadka soomaaliyeed inay maaragtay kelmaddii ahayd xaladhali inay qaataan maanta ilaahayna u tabad keenaan waa gartay gudoomiye waxaa sheegtay arrintaas inaad ka feejigan tihiin aadna ka warhaysaan aadna soo mari doontaan tuulooyinka ma afkan baad ka sheegaysaan mise waa aad bilowdeen oo arrintaa waa dhaqaajinaysaan may waa dhaqaajina waa bilownay sarfeyga mar horaan sameynay meelo badan baan marnay dadka waa la soo hadalnay waa wacyigelinay haatanna waa lagu laaban doonaa mana laga joogi doonaa mar kasta waa la wadaya haddii ilaahayma waa hawshaas marka waa aad baan ugu dhiiranaa waa gartay markaan kaga soo laabto xagga dharka reer guuraaga iyo hayaanka waxaa jirhay arrin ay maamulka gobolka iyo degmada ay u joogeen maalmahan oo ku saabsan nabadeynta goldogob iyo bursaalax bal arrintaas waa xooga naga sii horta goldogob iyo bursaalax dagaal ka dhex jiraa ma jiro waa laba deegaan oo walaalaha isku dadna dego laakiin dad maaragtay labada deegaanba ah halkaana wada dega oo walaala ah baa wax kala gaareen wadaadadu marka halkan waxay u yimaadeen wacyigelin inay dadkii wacyigeliyaan oo dadku ay wada hadlaan oo shaaha wada cabbaan oo wada sheekaystaan oo wada hadalkii u furmo ma aha markii koowaad ee dadkan wax ka dhex dhacaan horey bay wax uga dhex dhici jireen wixii dhacaan horey bay u xallin jireen siday u xallin jireen bayna u xallin doonaan haddii la haydmo wadaadadu marka ayagu garsoorayaal maahan wacyigeliyaal bay ahaayeen sidaasay u yimaadeen inay fariimahaas gudbiyaan khayriga khayr badan allah siiyo mana aha wax ku kooban goldogob iyo bursaalax waa gobolka mudug oo dhan inay fariimahaas gaarsiiyaan waa arrin socon doonta siday noo sheegeen muddo laba bilooda inay tabliiqaas nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada iyo wada qabsiga bulshada iyo iskaashiga bulshada inay wadi doonaan haddii lahaydma marka barnaamijkaas waa fiican yahay hawsha kale ee nabadgelyadana aad bay u fiican tahay waxaana loo madlanyahay haddii lahaydma in laysku yimaado oo arrintaas la xaliyo dowladduna qayb weyn bay ka tahay hadda ka hor halkan sida aad la socotaan waxay yihiin wafdi ballaaran oo hogaaminaya taliyaha booliiska dowladda puntland marka arrimahaasu aad bay u fiican yihiin guud ahaanna kulamo maaragtay sacara gooni ayaa jira waxaanu rajaynaynaa kulan weyn inuu dhici doono oo dhammaan lagu xallin doono howlaha gobolka ka jira oo dhan runtii kuma odhan karayo maalintaasi maalintaas weeye laakiin maalmaha fooda inagu soo haya baan rajaynaynaa insha allah waa gartay waxaa soo noqnoqda inta badan dilka ama aanooyinka qabiilka arrintaasi ma loo waayay xal waara marka loo eego soomaaliya waxyaalaha ka dhaca waa waxyaalaha ugu fudud ee halkan ka dhaca dad badan baa isku yimi meelo aad baa dadku isku dilaa meelo yowga kale oo waad aragto dagaal safeynaya inta dhaca
baa konton qof dhimata, boqol qof dhimata, kadibna xalba laga gaara. Marka arrimahan waa run, marka loo eego deegaankan culays weyn iyo foolxumo waa ku yihiin, wayna soo laablaabteen oo hadda gacantii afraad iyo meelahaas ayaa dhacday. Waxaanu rajaynaynaa inaysa soo noqon doonin haddii lahayd, xal waaran laga gaari doono, culayska iyo miisaanka ay leedahayna in la siin doono baan rajaynaynaa insha allah, hadday tahay dowladda, isimada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheed kala duwan intaba. Waa gartay waxyaabaha ammaanka lidiga ku ah gudoomiye waxaa ka mid ah maandooriyaha oo aada loogu sheegay in ereyadan bursaalax iyo xuduudka uu kasoo gudbo, arintaas maxaa xalin weydeen? Arintaas xaqiiq dhab oo jirta weeye, waxaad la socotaa deegaankan wuxuu dhacaa cirifka ama xuduudka dowlad deegaanka Itoobiya aan walaal nahay Soomaaliya. Waxaadna la socotaa maalin aan fugeyn, maamulka gobolka Mudug iyo degmooyinka gobolka Mudug waxaa casuumay maamulka gobolka Doolo isbarasho, maadaama gudoomiye gobol cusub la magacaabay, iyo sidii arrimaha ammaanka la iskaga kaashan lahaa. Waxaa xudun u ahaa barnaamijkaas in khamrida oo dhibaato weyn nagu haysa, gaar ahaan Puntland ku haysa, gobolka Mudugna ku haysa, in ayaga laftigoodu qayb ay ka noqdaan la dagaalankeeda way bilaabeen. Horena dowladdu ula dagaalami jirtay, halkan waxaa lagu qabtay gawaari badan oo khamri sida. Waa la socotaa waddanka waddan furan weeye, dariiqsana booliiska ama dowladdu ma taagna. Markii la soo dhaafo maartay wadooyinkaas hadday soo dhaafaan, waa lagu ceyrsadaa gudahana waa lagu qabtaa, waa lala dagaalaa. Laakiin lama gaarin stagekii lagu ciribtiri lahaa. Hadda ayuu socdaa oo waxaan rajaynaynaa markii labada dowladood iska kaashadaan inuu barnaamijkaasi istaagi doono. Waxaana jeclaan lahaa dowladdu culays baysaadhe, culayskeeda inay sii laba jibaadho. Dal waxaa laga difaacaa xuduudka, xuduudkii ka soo gashaa khamridu. Inkastoo dee Soomaaliya dowlad deegaanku uu la leeyahay xuduud ballaaran oo Puntland kaliya uu salaa lahayn oo galmudug laftigeeda ay kasoo geli karto iyo xagga Soomaaliland intaba, laakiin hadda halkan waa lagala dagaalamay. Waa rajaynaynaa maamulada kalena tabtaas qaal inay ula dagaalami doonaan haddii lahayd. Waa gartay gudoomiye, waa lagu celceliyaa kulamo badan way dhexmareen dowlad deegaanka iyo Puntland iyo maamulkiina gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa dhacay oo jirta in dadaallo badan sidaas sheegtay laga maray. Arrinkan qamriga ku saabsan oo xitaa macquul ay tahay bursaalax gudaheeda in lagu garab gato, yaysa dhabka ahayn? Waxaan u fahmayaa su-aashaada in ay tahay barnaamijka haddii laga shaqeeyay muxuu u hirgeli waayay. Waxaad la socotaa horta shay kasta, wax kasta oo jira oo muddo dheer jiray hal mar uguma afjari karo. Waad la socotaa ilmaha marka uu dhasho lagama sugcaawo inuu ciidamiyo, wuxuu soo maraa marxalad kala duwan oo mar naftiisa la badbaadinayo intuu isrogo inuu marada isku baqtiyo. Marka barnaamijkan hadda waa wuxuu leeyahay khamrida iyo barnaamijyada xunxun oo dhan kastamir tiro badan bay leeyihiin oo awood badan, oo hadday rabaan qaarkood hubaysan yihiin, qaarkood dhaqaale leeyihiin, waa business weeye. Marka in xididada loo siibo waxay qaadanaysaa waqti, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda intee la gaaray. Hadda waxaa la gaaray ilaa 60% 70% in lalaga dagaalamo. Waa hagaag. Haatanna gudoomiye ku xigeenka deegaanka Faratooyi Cabdiraxmaan Yuusuf Haaji iyo qaar ka mid ah nabadoonada oo wareysi siinayay raadiyo Daljir ayaa ka hadlay xaalufinta deegaanka. Cabdi Axmed Diiriye ayuu warame. Deegaankan Faratooyo aan joogno hadda wuxuu la mid yahay deegaamada Soomaaliya ama deegaamada Puntland. Markii la fiiriyo xagga waxa weeye wacyiga ka jira oo deegaanka iyo dhirta iyo duurjoogta wax hadda ka saa'idii kama jiraanin, hadduusanba hadda kuwa ugu roon ku jirin. Marka laga hadlo xagga xaalufka iyo deegaanka waxyeeladiisa, dadka reer Faratooyo deegaanka u ah iyo eeryadiisa alxamdulillah waxay aada ugu fiican yihiin. Intooda badan qof waa iska jirayaa, laakiin intooda badan waa dad deegaanka ilaaliya oo waxa weeye dhirjarida ilaaliya. Qofku waxay u badan tahay inuu dadaalo oo waxa weeye dhirjarista iyo deegaanka xaalufkiisa.
waxa weeye inuu inta badan dadku mas'uul iska wada yahay oo ama miyaha jooga ama magaalada jooga dadka reer Faratooyo waxay caan ku yihiin mas'uuliyadda guud oo dhulka ilaalintiisa iyo ka taxadaridiisa ummad badan markay meel joogto waa laga helayaa waxa weeye qayb yar oo ama hada geedaha gooya ama waxa weeye xiyalahan ka ladan alxamdulillah waxa kamid deegaankan Faratooyo dhuxul lagama shido wax reer Faratooyo oo dhuxulaysta ay kama jiraanin dad waxa weeye dhirta safriya kama jiraanin dad waxa weeye ba safriina deegaanka gudhiisa xaaluf waxa weeye iyo si xad gudub dhirta u jira kama jiraanin intaas horta aad beero waa beero waa leenahay beero cunno hadda magaalada gudheeda waxa ku yaala beero qudaartii iyo raashinkii iyo qudaarta noocyada kala duwan ay ku beeran yihiin hareeraha magaalada oo magaalada ka fog hadda wax beero oo beeran kama jiraan laakiin waxa ku yaala goofof waxa way wax lagu beeran jiray oo dad hore reer Faratooyo ah dad reer Faratooyo ay leeyihiin deegaanku awl dee xili roobaad in la beero maahane uma suuroobi jirin inuu biyo ma lahayn laakiin hadda dadkii beerihii waa la bilaabay maadaama motor leeyahay alxamdulillah waa la bilaabay beerihii marka hadda magaalada iyo motorku 2 km bay isoo jiraan faa'iideystay dad ee duulaan ku isku yimaada deegaanka degmada Buurtale iyo deegaanada Wasiirada ee marka dadkaas waxay adeegsadaan dadka deegaanka ee jimaade marka dadkaas waa dad xulaysta ama waa dad leeyahay laga ee dhirta marka dadkaas muka u qabtaan oo hinka iska u qabtaan inay dadka dhalinyarada oo maartay aan baafadirka dheer lahayn iyo dadkaas xulaysitada oo deegaamada kale ama gobolada kale loo kiliyay oo si rasmi ah deegaanka ee yareeyay soo qabtay si fiican si fiican ma sha Allah waa dadka reer Faratooyo waa iska warqaba een waa horta xogta waan haynaa rasmiga ah oo ku saabsan geeda dhoofinta iyo dadka een dhuxusha iyo ugaar dhoofinta iyo waxyaalo badan oo khayraadka deegaanka ah iyo noolaha Ilaahay ku manaystay deegaamada Soomaaliya gaar ahaan Puntland dad dhoofiya oo qowlaysta inay jiraan xogtaas si buuxdan u haynaa waxaanu ognahay in qaarkood dadkii arrimaha ku lug lahaa in maxkamad la soo saaray caasimadda Garoowe kale inay ka dhacday maxkamadeyn ku saabsan dadka la maxkamadeynayo walaa arintaasi ay markii dambe xogaa sii fogaato xataa dad mas'uuliyiin ku yeelatay sidaas horta waa uga warqabnaa waa baraarugsanahay deegaanka reer Faratooyo maadaama aanu ku baraarugsanahay arinta ka jirta Puntland iyo dadka qowlaysatada soo galay waxa laga yaabaa Puntland inay iskali ahayn xataa dad kale oo deegaamo kale ama ismaamul maamul goboleedyo kale ku jooga inay isku xiran yihiin markii sidaa waa ugu baraarugsanahay waxaanu anagu reer Faratooyo ahaan arintaasi waxaan ka sameynaa wacyigelinno iyo dhalinyarada iyo dadka miyiga jooga iyo in iska warqabo lagana feejignaado qowlaysatadaas soo koobnaa ururka deegaanka ka jira degmada Buurtale iyo maamulka degmada iyo booliska xiriir maleeyeen oo gacan ma ka heshay inay ka wadaagaan si fiican si fiican saliga booliska iyo ururka waxa weeye dhowrista deegaanka xiriir fiican baan naga dhaxay ribodyadan isdhaafsanaa waxa weeye wixii hadda eeryadayadan soo gudbari hadii wax soo galaanin dadkaas xaalufka ka shaqeeya ama xaqayaga raad u soo gudbo waa nooga soo digaanin anaga wala kormeer baan ku sameynaa deegaanka iyo balida waan salaamayaa idaacada Daljir iyo wariyasha noo yimid soo booqday khair badan la siiyo idaacada Daljir waxaan ognahay inay aad iyo aad ugu dadaasho bulshada nolosheeda waxbarasho iyo daaq iyo dhir iyo ilaalinta deegaanka aad bay ugu mahadsan yihiin khair badan la siiyo waxaan leeyahay marka way iska jirtaa waxaan Soomaaliland la qabnaa jiray oo ah xaalufka iyo la dagaalanka maartay dhirta alaab u baanta waa la gurtaa wariyaha waa la guraa qalalan laakiin dhirta xaalufiyo oo loo reegarow oo kale waa lagu qabanay meeshaas halkaan kama jiro dhirta qalalan ay ka faa'iido badan tahay mid qoyan oo taagan waa arin xaqiiq ah oo labada geed way isku tiirsan yihiin kan qalalan hadii la qaado kan qoyana wuu tagayaa biyuhuna ma istaagayaan meeshana tog baa ka jabaya waa sidaas waa arin xaqiiq ah weeye aad waxa looga camanay dadka qashinka soo qaada mar walba dadka ku celinaya qashinka soo qaada Buurtale oo kale
oo meesha noogu dhow ah oo ku soo daadiyay meesha xoolo daaqayaan aad baan wadha u dadaweynay oo maarta ila laftood qayb baan qabanay ka hadalay maamulka iyo booliska iyo maluu deegaanka iyo maluu heerti waa la wadaagnay laakiin haddii dadku dee laftooda booliska laftiisi maarta dadku waa ogtahay Soomaali wax ka jira oo guud ahaan wax ka jira Soomaali markaa la kala reebay wax ka jira waa ogtahay dadal badan way gashaan hadii wixii de markaas gacanta lagu dhigo laakiin wax xakamaynteedu ay boqolkiiba boqol tahay ma aha haddii maxaa furaysaa dadka deegaanka ama reer Puntland oo dhan ama reer Soomaali ama Puntland ama deegaanka hadda ku nooshin fartooyo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa iyo duurjoogta oo looga hortagi lahaa dhibaatooyinka loo geysay deegaanka waxaan leeyahay Soomaali guud ahaan uga faa'iideysanaya inay ilaashato dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ilaashato mar labaadna waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan leeyahay Puntland in maartay waad u jeedaan dhirtii aan awl aqoonin in la jaro oo la dhoofiyo oo geed quwax ahayd xool daaqi jireen in loo soo dhigtay waad u jeedaan waxaan leeyahay ilaashada dalkiina iyo deegaankiina iyo goboladiina iyo degmooyinkiina waxaa loo socdaa wadanka adduunada aad aragtay oo saxaraha ah wuxuu la noqday waa dhirtii baa laga xaalufiyay saxar wadanka isku bedelaya roobka xitaa waa ka duulaya waxaa la ilaashada ku dhinta oo waxaan leeyahay ka taxadaray qof walba oo qofka kale u soo sheegay iyo meelaha laamaha amniga waxa loo soo sheegan leeyahay guud ahaanna waa intaas barnaamijka caawisina caawi darjir barnaamijka anigu Cabdinaasir Jeekay ayaa idin soo saaray idinla socodsiinay barnaamijka anigu Cabdinaasir Jeekay ayaa soo saaray idinla socodsiinay waxaadna ka dhageysanaysiin dhammaan mujadaha ee ku gaasan dhulud galmudug jubbaland dowlad deegaanka soomaalida xeebaha yemen iyo cumaan idaacadaha hambaawadaadkan ee soomaali american radio ka yelal way mujada 101.7 FM dalkaas mareykanka radio jirriban oo degmada jirriban radio xarfa oo degmada xarfa aaladahina baraha bulshada sida live facebook youtube twitter abka darjiri stream life oo caalamka dhan aad naga dhageysanaysiin barnaamijkan barnaamijka xigeenta inu ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo caweys wanaagsan.